مناسبة قد شرفت واحد مد لغو مع موسى يلوغونا ما حد نقي بلشدة كالدونة كقيبقى تيسي دينتا حلق يبوان عبد الرحمن باس ايا لغو قبت يوتي القولادة مقالة هرقيسا وعلى مناسبة قد شرفت واي كسو قيبقى لان بديبا ابوان ندا كالدونة بحضة قرصوركا قريقا ندي ودودي يبوان عبد الرحمن باس المجاهد علي قري يا مرتي شرف كلا يا وحى وجورين هالكاسكا لي أبها دل يا أبوان عبد الرحمن أبيت هو يسوق سورة قاسم مدرس بدنا قد شرف دا وأنا وكشي كي حرق يا أبوان كي يدرو فيه كلا دونا وصوم رأي أنتي وكحدنا حبس قوينا مقالة هرقيسا مركو هوري ما هذا اللق أيوه نتشيدين إنا تكي قعان تفقيستي نوع قصتي هاي عوار ريا الله يرضى وكوش شقيني فلان تري واحد أدونه نويدينين أردتكم مركي هلا يعني ندلت هاجنين الربيني على العذاب تلو مسوسي ما كنت أكون دول ربوسي وارير العك يشتوى لدبت هاجية وارير ميل خلا لقى صو ودو حدو دبده اللي جيت شرو أي هالشي كده ضعيفة لما كاسو أن غير كود أنا نقول إن في جون أقوم بق وده ودي نقول إن كاسو أقوم ما بقى قانبي حبايا راتي واحد أدونه aan lagu xirino no weydiinayna iyagu iskood u shaqeynaya mahad kubad talabaad waxa mahad mudan maxkamadda adaaladda suugtay ee ka sii deysay xariga ee tiri hadii la soo xiray wax dambi ah ma leh dambigii tirin ma laha ninkaas waxna kuma wajin sharafta kubad uu ku heelay ayaa iyaduna mahad kale ma leh waxa mahadnudan hay'adaha kale ee ay ka mid yihiin kuwa imika hor taagan ee saxaafadda ay ka mid yihiin hay'adaha adduweynaha iyo kuwa gudaha ku jira xuquuqal insaanka u dooda ee intaa hadlayay cid allayaalo ciddii gacanka geysatay oo dhan baa mahad aan u jeedinaya halkan uga jeedinaya sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah abwaanada ay bah wadaagta yihiin abwaan cabdiraxmaan abaas iyo mujaahid cali guray hadal iyo gabay uu tiriyo loo xidhay oo afartan cisho xoreediisu ka maqnayd oo aynu u dagaalanay dhammaanteen shicib iyo madaxda inta xaqa jeclaa u dagaalantay ayaa maalintu soo baxay maalintii ku xigtay waxa uu sawirkiisu ka dhex muuqday xisbi ah xisbigii talada hayay oo aynu u tirinaynay inuu xidhayba ayuu ka dhex muuqday sawirkaas sawirkaas bilaa codka ah ah cabdiraxmaan oo ka dhex muuqday xisbigii shalay u xidhnaa uu xidhnaa dadka waxay gelisayaad marka caqliga bilaa aadanku maxaa la yidhaha la isticmaalayana waa la maxaa la dhahay la yaab ma laho waa loo garaabi karaa dadku inuu yaabaan laakiin hal mid mar waa dadku inay ogaadaan ma waxa isbedelay cabdiraxmaan mise waxay isbedeshay dowladda iyo ciddii talada haysay waxaan leeyahay cabdiraxmaan ismuu bedelin waxay isbedeshay dowladda isbedeshay dowladda shalay cabdiraxmaan eryadaysay maantana u yeedhaysay dowladda shalay cabdiraxmaan ka dhigaysay qof waddanka duminaya maantana tiri wuxuu ku hadlay saxda ahayd dowladda shalay lahayd maxaa la yidhahdaa booliskuu ceebeeyey maantana tiri maxkamaddii waddanka ugu sarreysay waxay xukuntay inuu waxa uu ka hadlay xaq ahaa annagunaanu iska cabsannay dagaalkaana uu ku adkaaday maxuu ahaa annaguna saas aanu u ixtiraamaynaa xuquuqda maxkamadda iyo xorriyadda qowlkaba marka hadduu isbedel dhacay isbedel xumuu dhicinay isbedel wanaagsan baa dhacay haddii cid isbedeshayna cabdiraxmaan ismuu bedelina waxaa isbedelay isbedel wuxuu ka yimid xaggii kaleyna haysatay ee xorriyadda inaga qaadisay oo yeelta isbedel ka yimid ta kale waxaan rabaa inay dadku aad ugu fiirsadaan maxaa cabdiraxmaan iyo anaga iyo rag nala midka ee saciid dahiryo maxaa la yidhaha dhalinyarta imika dabayda ama nimanka imika dabya ugayaraan 10 sano ugu dambeeyey oo gabayeen taariikhda xan oo maalin keliya oo qof bayray maalin keliya oo maxaa la yidhaahdaa ololaayna soo maray maxaa la yidhaahdaa maray xisbiyadu hiilibka baahnaan bayna soo maray mar lacag la isku siinayo ayna soo martay mar hadday xitaa cid qabiilku raacaysay xamaasadda qabiilku kacsanayd lagu raacayo xisbiga akhtaa soo maray way taalaa suwaantii dad cabdiraxmaan tirinaya markay xisbiyadu tirtamayeen lahaa saddexdii nimo qabyaalad baad dalka gudihiisa iyo dabadiisaba joogay waqtiga faraha badan geliyey aad iyo aad kuga xumaa xariga abwaanka loo geystay dadkuna waxay weynay uga cabanayeen inay u garab taagnaayeen waxay ahayd waxay rabeen waxa dastuurka ugu qoran oo ah xorriyadda hadalka inaan dadka lagu ciqaabin talabaadna waxay diidanayeen dulmigaa ku dhacay muwaadinka u hadlay dadka shacabka
taasi waxay tahay inuu madaxweynuhu kala fahmay muhiimadda ay xurriyadda hadal ku leedahay waxana qabay inuu jigab ku ahayd kuwii intay cabdiraxmaan soo xireen ku adkaysanayay cabdiraxmaan meeshii uu ku jirin hadraa iyo kamay tirin jirin in iyagoo argeysiyo dalka dhexdiisa jooga badanka suugaanteed ama may soo saari jirin markii Itoobiya la tagay soo saaray marka aru waxaan idin leeyahay horta bal marka hore anshaxa ha ka tagina kuna tala gala haddaad doonayso waa halgan waxaana ku jirtaa halgan bilaa dhibaato ah oo madaxa un la ydin saraxo waxaad doontaan intaad tiri hadaan aan la idinla hadlinina dee ma suuroobi waa sacrifice waanaad xadhigga u dulqaadataa waa lagu xidhayaa waa lagu cadaadinayaa waa inaad dawdu qaadataa anigu maalintii maxkamadda go-aankeeda waan kasii hordegay oo waxaan soo qaatay Faisal Xaaji Jaamac oo ahaa qareenkii UFO maalintii xukun ku dhacay oo markay doodu dhammaatay aanu geed hoostii ku wareysanay oo loo cadeeyey inaan dhallinyarada UFO wax dembi ihi maxkamadda horteedii kaga cadaa laakiin go-aanku laga yaabo inuu noqdo go-aan siyaasi ah mar hadduu sidaa noqdana wixii la doonaa Cabdiraxmaan Abeesa oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyay in sawir kale laga bixiyay isla markaana si qaldan loo tarjumay kulan dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland dhawaana markii uu shirkii golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ka qabsoomayay magaalada Boorama isagoo amuurahaasi ka hadlayna waxa uu yiri sidan marka hore waan salaamayaa waxaan maleynayaa hadalka waligaa horeeyay intii aan oran lahaa badankeedana waa la yiri hadalkaygu wuxuu baahaa wuxuu badnaan doonaa mahadnaq waxaan wixii la igu xiray iyo sida ay wax u dhaceen xogaal baa ka wada haydeen maxkamaddana iyo wixii aan ka helay cadaaladii aan maxkamadda ka helay oo ahayd tii aan ka filayayna iyadana waan helay iyada taa ku noqon maayo haddaba waxaan u mahadnaqayaa halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland ee gudag iyo dibad jooga kuwaas oo ka dhiidhiyey isla markaana dareen fiican oo walaalnimo leh iigu hiiliyey waxaan u qabaa si hiilka aaniga ii hiiliyeen in ay cadaaladda guud ahaan u hiilinayeen waayo wixii aan anigu ka hadlayay laygu xidhayba waxaan aaminsanahay wax cadaalada oo wanaagsan oo naftida ku saabsanayn lahayd dadkaasi aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa bahda aanu halabuurka isku nahay oo aan ii kala harin oo waxa aanu isku ahaynayn wadaaginay muujiyey hadday qoraa tahay iyo hadday halabuur tahay waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa garyaqaanada Soomaaliland gaar ahaan garyaqaanadeedii ii gaarka ahaa eenan lacagta siinin hantidana siinin ee aniga ii hagarbaxay waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa xisbiyada mucaaridka ah ucid iyo wadani oo labadaasiba ay arrinkayga aada ugu dhiiraadeen xaq iga maqan iyo xuquuqda guud ee dalkana si wanaagsan uga hadlay guna dadaalayay xukuumaddana culays siyaasiya ku saaray in laysoo daayo labada xisbina si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha xuquuqal insaanka oo halkan uu garabkayga fadhiyo commissionka xuquuqal insaanka qaranka oo iyaguna wax badan iyo hawl badan la fududeeyey iyagana aan u mahadnaqayo waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta ee aan ku jiray ee aan ku xidhnaa oo si wanaagsan oo qurux badan oo wanaagsan iyaguna ay ila dhaqmiyeen waxaan u mahadnaqayaa saxaafadiinan oo aanan lacag siinin oo ii dadaashay oo meel walba arrinkii gaarsiisay saxaafaduna qayb bay ka mid ahayd soo dayntayda iyo cadeyn haddaba intaa kabacdi markaan intaa ku dhaafo anigu mabdi'ii aan ku xidhnaa ayaan hortaalkan la joogaa anigu xor baan ahaybaa hadalkayga ku jirta laygu xidhay wada xortii baanahay
maalinta mabdaayga iyo fikirkayga iyo wixii aan idin sheegay ay beedhaan isbedelaan in xaq aanu sanah maalintaas waa cabdiraxmaan kale aniga hadlay maago anigu xusbina kuma jiro saddexda isbuu waa saddex isbiqran waa saddex aan wada leeyahay waa saddex aan wada maagi karo mid walbana asluub iyo dhaqan la mariyo waxaan aad iyo aad baan idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu